ardayda dhigata dugsiga aqoon-yahan ayaa waxa ay shahaada sharafiyo guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda warfaafinta waxaana madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda warfaafinta oo ay kamid ahaayeen wasiir ku-xigeenkaiyo maarayaha tv-ga qaranka iyo madax qeybadyada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta waxaana ay u mahad celiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga aqoon-yahan ba kobinayaan waxay soo saarayan madaxdii iyo maareyayaashi beri ay soo saarayan waay soo sar hormoodki qaranka markawasaarada warfaafintuna waa soo saare oyad wakobcinysa maskaxdii bulshada marka xidiidkaa adag e joogtadaah anagu dhinaca maskaxda aan dhisayno idinkuna dhinaca qalina kais aditiin bahda waxbarashada ayaa inaga dhexeeya ii wanaagsanbnaga dheewadaaqneed ila waa ra iikasa nu sii kordho idinkuna ina noqotaan qaar oontahaysaa u gudbia dayata soo korssi dalkan unoqdo dalhorumara ubadkiisa iyo dayatissoo ororaint badan qofka ajanabiga ee luqada english baanaa wu ugu dambeysiiya oo bartaa waan waa qoraa qoraal wuxuubaahanya rti badan iyo baashood gramatica aasificagudagasoda baa soo oobaa aad baan runtii idinku dhiirinaa idileyahaodmadhamdglhdhashay a luqadooda kwaadtahay ayaa mar walba kelmado cusub lagu baraa dugsiyada oo barta marka d mn dugsiga ka qalinbisen adiilih inaadhamaysen madhamaato sidaaa waxbarashadan u dhamaan ayaa luqadosoodan maadaama welibathay qof ji aladiimarakakasii wada wa adigumhadnan ardayda muddada faraha badan wax soo baranaysay oonu ku dhiiri gelinayna dadaalkii ay mataqaannaa ku soo jireen inay ka mid ah dhaliyaan maamulaha iskuolka ama jaamacadda kollejka waa nin aqoon-yahana intaan ka aqaano oo qoraaya oo matqaanaa mua ataa buwaag badano u turjumey iyo bwaag badan qoray marar horo fara badan ay matqaana markaa madaxtooyada ka shaqeyn jira jif rotool madaweynha ay na soo gaareen runtiina waa nin haldoorka ah matqaanaa dadka mutacaliminta e wadankan hadii uu gartay wasaarada waraainta dink ardaydi maamula ay garteen inay na sharaan ilaaaidin harfo maanta aduunku uu ka baxay hal kaliyaalihii aduunka maanta

aangu marti ugu nahay annagoo ah isuulka aqoonyahan luuqada ingiriiska lagu barto waxaanu maanta unimid wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda somalilan inaanu guddoonsiino anagoo ah maamulka iyo ardayda dugsigaluada irisagu bart ee aqoonyahan ishuol shahaad sharafyo aanu ku maamusayno o aanu doonnay inaanu dadka ku tisno jamhuuriyada smlil shacabkeeda hawsha ballaadhan ee ahayaan mas-uuliyiinta warfaafintu gebagabadii qaar ka mid a ardayda dhigata dugsiga aqoon-yahan oo iyagu ka qalinjabiyey dugsigaasi ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin